بسم الله الرحمن الرحيم كل نوع عن داود يا لوح أنا هاي على عمر واحد توصل دوتان حلك الشباب الله هذا يا كلا داوتان أريما سياسة دتك دلك كجرا أيان كوك هذا دقنا عاو وحن فلنقين كسمين دونا ما أنت بريا وحلو كم دل سي هاي إن حمزة عبد بره الوزراء حكومة دا فدرال كإسماعيلية حكومة دي وصاد سي إن مركا وهرجيو قالها شعب كسعد كودا مركا أوي دي استو حكومة الله سيو وزير هذا لما جعابي iyago oo shakhsiyaad ay waxay la kulmayeen xilibanada ku matala golaha shacabka si codkooda markaa hordhac ay ugu helaan maxaa laga filayaa biri in codka baarlamaanka ay siin doonaan xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu magac daray danta qaran qodobkaas ayaan falanqeyn doonaa xukuumadan maxay kaga duwan tahay xukuumadii hore maxaa anshar la soo bartay ra'iisul wasaare Xamse iyo waliba madaxweyne Xasan miyay wada shaqeyn doonaan mise liiskii madaxdii hore isqabsiga ayaa uu sii nagaan doona caawo barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo ila jooga abuukaati maxamed abdullahi cali iyo waliba ciise abdullahi faarax oo abuukaata ah oo arrimaha siyaasadda marka aad u falanqeeya aad idin soo dhaweynaya marka way hay ciise mikrofoonka ii qabso ciise soo dhawo marka hore marka xigta baarlamaanka bari lagu madalsan yahay in la horgeeyo xukuumadda cusub markaad saadaaliso aragtidaadu sidee wax kugu muuqdaan biri codka miyey heli doonaan xukuumadda cusub miyey heli doontaa waa maasantaha ali dabcan marka la fiiriyo ololaha fara badan oo ay galeen waxaan ku iraahdaa wasiiradii la magacaabay oo ay ka muuqatay in olola shakhsi ay geliyeen waxaan filayaa inay heli doonaan oo aynan jiri doonin sababtoo ah wax dib loo soo celiyo sabta ayagii ayaaba meeshii laga rabay in maxaan ku yiraahdaa ra'iisul wasaaraha ay uu codka weydiisto baarlamaanka ayagii waxa moodayna ismaal marinayeen oo ay ilaahayeen hana la sii ansixiyo oo si hoose ay juhdi isu geliyeen marka waxaan qabaa in la ansixin doono laakiin tabashooyin fara badan waxaan is leeyahay waajiri doonaan oo weliba maamulada diidan oo xildhibaanadii markii hore soo baxay ka soo baxay gobollada sida Koonfur Galbeed oo kale in ku qanacsanayn marka waxay la tahay inay iman doonto diidmo laakiin inay gudbi doonaan ay saadaashay tahay xukuumadii hore diidmo intaan la eegmin la kulmi jirin ciiso maalintii la magacaabay laad waxaan aragnaa shakhsiyaad weliba xildhibaano golaha shacabka oo aad u dhaliilaya marka in ay codko siin doonaan iyagoo marka aanan oranayn codka ma siin doono haddana waxay ku saleynayaan xukuumaddan sida loogu talagalay 4.5 ma ku base gareysna ama ma ku soo dhisin wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa in uu ka fiirsado ay leeyihiin ka fiirsasadaas waxay ka dhigantaa codka u diidi doonaa horta markasta haddii aan dib u fiirino xukuumadii hore iyo tanba waxay ka sameeyeen waxay tahay shakhsiyaadka siyaasadda ku jira oo weliba waddanka wasiir iyo xildhibaan dastuurku ogol yahay inay hal shakhsi isku noqdo darajadaas isku qabto waxaan moodaa in barabalan badan uu ka jiro shakhsiyaadka maxaan ku iraahdaa doonaya inay iska dhex arkaan xukuumadda oo weliba kuwa baarlamaanka ku jiro oo ayagana raba inay sidaas oo kale beelahooda ku metelaan loo xusho xilalka wasiirada dhibaato badan ayaa ka jirta horena way u dhici jirtay qofka markuu iska dhex waayo weliba siyaasiga markuu iska dhex arki waayo dantiisa meeshaas inuu ka dhigo barabalan qaranka haysta oo kale sababtoo ah xukuumadda waqti badan waa la geliyey dhalinyaro fara badan waa leedahay haddana qof kasta macquul maaha inuu iska dhex arko oo looga dhex jeedo marka wuxuu ka dhigaan siyaasiyiintu waxay ku ololeeyaan in xukuumadda wax badan ka qaldan yihiin marba haddii iyaga la xulan waayo waa maasantaha ciise waa maasantaha abuukaati maxamed igu dhiib aragtidaadu maxay ka duwan tahay tii ciise abuukaate biri golaha shacabka maxaan ka filaynaa bismillaahi raxmaani raxiim aad waa maasantahay wariye hadii la yidhaahdo horta biri waxa waaye waa maalin shanigeeda wadata khayrkeeda wadata shartideedana wadata marka horta islaam ahaan waxaan rajaynaynaa wanaag baan ka rajaynaynaa insha allahu tacaala in marka hore xukuumaddaas la ansixin doono ayaan baarlamaanka ka rajaynaynaa haduu ilaahay yiraahdo saaxiibka mid waan la qabaa oo ah markii la soo magacaabay golaha wasiirada juhdi badan bay baxsheen wasiir kasta iyo maxa u ahay xildhibaanadii ay ku metelayeen baarlamaanka ayay waxa waaye codadkoodii iyo si hordhac u sii wadiisteen codadkoodii si hordhac u wadiisteen
أول ندي واحد عصمه أنا أول وادي عجرسي لكن لما كانوا حكي قد دونين معناها دولة تسعة عمل دولة تسعة أي أموجين يعني معناها عدكوا وديستان لا سحن دوننا وحواي وأو بدن تاعي ولو تبشى بدن جرتو تبشون قاس بدن إجراء مركب أنو حن أمي سنة هاي إني سن تبشون صح إني سن بدنا هكفير صار الرجال زار حمسة أفر لي عشان بس جرينتو صح معها اللي بقى نقرأ بره بالشدة يكلين فيسبوك كسر قرية أبو كاتمية كده جنت هاي عد كأنه كمان سين دونا وانديد دونا مثلا وحنو ملينا يا هرت دان سومالين هاي سياسة دا سومالي دا يوسيس دا ديويد آد بكل فكته سياسة دا سومالي دا بحيث هاي نك قف كحل ما نك قيلنا يا أما قف كسياسي وقيلنا يا نتيجة شخصية أرت وحكي قيل سينا يا سيدي أنا ربي هدي اليولين وحوى وحبس عمايان ودك وعج جولين تلوي قنا سياسيين الصومالي ذا يحل ما ندبه إلهي حقران كنقول له يا ما دام المسلمين أنهي وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم وحلا جابا وح أنا وأن شر أرنا لكن خير نوع وأن نوين وحلا جابا وح أنا محناها خير نوع أو شر نوع أن أباركي نعكلا مركا حكومة دو وهو يورتو وح حكومة دي يروح كجدو انتهى لما أركو لكن أنا وح أنا مسنا هاي حكومة دان حكومة دي هرة إني حوجا كفي عنتها هاي كتير بندان دوت دو لا يرى هذا مركا لقى في رجحاب كله صح لي حبك الله مري سهولين تود وقت جل كل شيء وحن مسنا هاي إني حكومة دي هرة أذكر في عنتها وحن وفي عنتها مكان حوجا قطب كاس أنزل دول أندول استعجل ما من قبل هذا يا أول وحواي سامن كل هنجري نك ما من قبلت كا مدحونا كا أما سياسيين ما من قبلت كسود جدا أي سود يبي جري ده كنا غنايا وزير هذا كم تلاقي بش بلاحظ ده بلاحظ متلاقي ها بدنا أمريكا نك واحد عكرت نك ما من قبلت كا ده تصالحنا نك ما من قبلت كا كسود جدا قل مدق ما من قبلت هقل مدق وحد يرتن نبى جوج أول نبى جوج نبى كسي كوري ضد سكر شخص إنما أي شخصيا يصور ريحان أي اللي اللي كان يجري حتى لكن مدحونا حسن شق وأكدوا ويا مدحون مدحز يهور جانس في عمبو هستا وجانس كويس تحكينا يا إكسبرينس يقول ليه ودنا كهرباء صار حكومة خبرة تقول ليه خبرة بدن بيقول ليه هذه آد خبرة سمركو حكيني إنه صندت كاس يوصل معناها وقت بدن يوصل كله من هو أركو ضد أسيق معناها موقف موقف كور ربو يدنا تقارن في كل جدات ميل مرين كره وحمرك تصالنا وفلا رجال زاره وصحش إن آد يأد سكوي قنن مدة سوى ذا شقيين حزب يجي سنة كتير حزب يجي سنة كتير سنة آد يأد واحد بنا سوى ذا شقيين مدة أقول دور يبالك لا تحسن كل وقت أما كبر ذنبه واي سوى ذا شقيين مركا تحسوا حيا كل كسر عدل مدحونها إن حكومة دين لقوا صور دسه ضد مدحونها وشخصين بنا آد يقنن واي مدة سان ربع مدة سان ربع كوس علنا يا عيسى يقولي عيسى وحكى نحن مقد وزير هذا وزير آد لو يقنن سو شقي ولا بوزير صار نقضي iyo qayb kale sectioniska dawladda ka soo shaqeeyay oo madaxweyne xasan la soo shaqeeyay axmed macalin fiqiya kamida farax shaa abd qadir kamida xubna kale oo wasiir ah oo la soo shaqeeyay madaxweyne maxay ka bedel doona siyaasadii hore ee 4 sano ee 2012kii 16kii haystay waxaan ka fiirineynaa dhinaca horta dadka la soo wada xulay kulligood oo qalmaan ma dhahayna waxa ku jira qof oo aan khibradeedii lahayn ragin badan soo shaqeey way ku jiraan laakiin waxa muhiim ah shanti sano la soo dhaafay tiimki hore oo maamulki hore iyo kan marka la fiiriyo maxay iska bedeli doonaan ana waxa ay muuqata siyaasiyiinta Soomaalida in markasta oo koox timaado in kooxdaas sida markaas ayada ay rabto in iska yeesho midalan kooxdi ka horaysay tan oo xukun qabsatay dhexdooda way isfahmeen laakiin xamuda baarlamaankii iyo cid kasto ayada ka arkay doonayeen inay gacan ku qabsadeen marka waxa ay muuqata sidii si lamida ayaa ay muuqata inkasto aan aaminsanayn in baarlamaanka ay amsi doonaan oo kooxdan xogaatii hore ka yara dhankaas uga duwan tahay marka laakiin waxa ay muuqda oo aniga aan arka 4 sano kale oo ishaysi ah oo la isku sii dhagalaan doono oo سام إيمو قطب مدحوينها إيه رئيس الوزارة وداد أدو سفهمي تيم كان كلاو أي وطان دولة سيد عركيسان واحي أبا تهل تيم مجرتو إسقان عين محان كلها ساملي سياسة دا هادي آم فيرنو ميوغي مش أرحين تا وكجري مدحوينها هادا هادي آم كنو مامل قبل هادي دا وعيقان آم أقول هالكي كالتاقنايين مدحوين كنكوري غاركود هدي أنا أقول بلشدة رأيتك
qabiilada hadii aan fiirino dowladdan kalsooni badan ma haysato sidii muuqata waxayna noqon doontaa isleeyahay tiim isfahamsan oo intii kale ka soo horjeedo ayaa degdegaysa ma u maleysaa xukuumaddii keliya hadda lagu dhawaaqay oo soo saaray ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha uu la soo tashaday berri aan baarlamaanka la horgeynayaa dowladdii inay iska dhex arkaan bulshadii rayidka maamul goboleedyadii wasiirada keliya kuma dhisnaa miyaynan ahayn xaqiiqo waaye horta waxaan oo shakhsiyaadka meesha ka muuqdo waa dad kulligood la wada yaqaano mid kastaa meesha ku yimid la ogyahay mid kastaa cidda ka dambaysa la ogyahay haddii aan fiirino meelahay ka kala yimaadeen waxay u muuqataa badankood dad gruubka madaxweynaha ah iyo qaar kaleoo saaxiibtinimada kusii yimid laakiin ma muuqato wax loo dhan yahay sababtoo ah hadda xukuumaddii waxaa ka arki kartaa xukuumaddii codkiia loo sii tuugsanayo halhal koox koox loogu sii marka haddii kalsooni ay jirto oo caqlibyad ay haysato oo laga qeybgeliya dhinacyada siyaasadda waxaan arki lahayn de iyadoo si dhib la-aana xukuumaddii lasoo wada dhaweeyey sida ogtihiin siyaasiyiinta magac leh gobollada kuwa xukuma ma ka hayno wax message soo dhaweyna lagama hayo marka lama dhihi karo marka waa degdegaysaa jawaabta su-aashaas lama dhihi karo sababtoo ah waxaan u degdegayn waxaanba aragnaba hadda waxaan kasoo wareegtay mudda kasoo wareegtay baryaa kasoo wareegay intaas marka sababta laga wada aamusay oo qaarkood xataa laleeyahay madaxda maamulada si cad loo arko in dad ayaga caqabad ku ahaa markii hore u arkayeen siyaasad ahaan marka xukuumaddan waxaa moodaa gobolladii horta si gaar ah madaxda gobollada inay aargoosa siyaasadeed inuu socdo oo laga dhex arkay wejiga ay ku qaabishay la tashigii xaggooda in ayaga laga talageliyo maadaama ay yihiin maxaan ku dhahaa maamulkaas ama gobolkaas magacaas cidda jaangoysa ay soo arkaan in tala laga siiyo dadka ka imaanayo ku matalayo baylahooda waa mahadsan tahay aragtidaasaan rabaa inuu kula qabo abukaate maxamed cabdulaahi ma la qabtaa aragtidaas uu ninka saaxiibka uu yidhi maamul goboleedyadii bulshadii rayidka ahayd siyaasiyiintii waaweynadii la yaqaanay waxoogaa ka qaybgalka dowladdan aaday u yar tahay oo madaxweyne xasan iyo ra-iisul xamse waxay soo dhaweysteen shakhsiyaad u b d qeyb ka ahaa oo iyo tiim kale oo ku aragtay ay soo dhaweysteen dad kale albaabka laga xirtay haye horta aragtida saaxiibka lama qabo waxaan aaminsanahay aniga aragtida hadday u qaatay madaxweynaha iyo wasaaraha ay qaateen aragtidii ugu fiicneed ee la qaatay abid inay tahay laga soo bilaabo from cabdiqaasim ilaa abtinow dowladnimadan hadda socota waxaa lasoo bilaabay 40 sano isku xarig isku dhiibkaan cabdiqaasim baa waqtigiisa lasoo bilaabay mar walbaba waxa caqabad keenaya waxay ahayd nimanka maamul goboleedyada ragga siyaasiyiinta oo marka runta laga hadlo ayagana aan bulshada iyo markaas ay madaxdu yihiin aan matelin sanada maaragtay aan dad soomaaliya an nahay waxaan aaminsannahay siyaasiga markuu ninkaas ku reeri u yahay magac ahaan u matela maahane si macnaha shaksi ahaan uma matelo marka hadii laa tusaale ahaan soomaaliya 4.5 ayaa lagu soo saleeyey waqtigaas markii siyaasiyiinta joogay markii la weydiiyo waxay ku wareeriyeegaan caqabada jiray wadalka hogaamiye kuxeed baa haystay waa lagu qasbanaa 22 sano kadib maanta hogaamiye kuxeed ma jiro inay dowladda kusoo shaqeyso 4.5 waxay gaf ku tahay oo ay ku tahay weliba waxaan la qaadan karin xukuumaddan iyo tii kasii horreysayba weliba waxaan aada u saaray ana dhalish u saaray xukuumaddii kusii horreysay dowladdii kusii horreysay aan idhahda nabad iyo nolol waxay kusoo hogaami gashay iyo muddana kusoo socdeen in yidhaahdaan waxaan bedelaynaa nidaamkan 4.5 soomaali waa isla ekaysiinaynaa dad kale badan lama arko waxa waaye markii waddanka yimaadeen oo taladii gacanta u gashana dee wax ogeyni sameeyen lakin waqtiga weydiiseen waqtigana lama siin soma waa iyagoo og inay 4 sano ay qaadanayaan oo aysan ka badsan karin ayay saas macnaha aragtidan waxaan rabaa maamul goboleedyada maxay ugu aamusan yihiin hal madaxweyne oo ilaa hadda soo dhaweey lama arkin sida uu aragtida ciise ah maxay usoo dhaweyn laayihiin xukuumadda suurta saaxiibkay sheegay wuxuu yihi lagama talagelin waa ra-yigaas anugu waa qabaahoo inaan laga talagelin wayna ahayd inaan laga talagelinna way ahayd inaan laga talagelin waxay ku ahayd nimankaana taan ka warqabna dhammaantood deegaanada iyo joogeen waxay ka qabteen lama arko waa yimaadeen ilaa hadda waxay kusoo kordiyeen ma jiraan laakiin ayaga waxay aaminsan yihiin wax walba inay qabteen ay aaminsan yihiin
أنا السؤال هن ما مقبلتي أنا كسر جيده تحول كم قبل مركلون تلاقيها دي جاني دي سي وحاسكوا كده عدد يدو سمرب تحول شجع سكاشن كيلومتر تقريبا يسكوا جيران قرعان هذا كسر جيده مركل دي جاني حتى مدحيون هدير سان جوجا لم يجي واجد جميع كم درسين مركل من عدد هذا طبعا بيارد الرعان marka waxa marka meesha ka muuqata inuu dayacay deegaankiisa dayacay marka Soomaalida maadaama maamulkii ay ka soo bixi waayeen iyaga ay maamulayeen federaalka wasiiradiisu waa inaan laga talagelinin saas aad aaminsan tahay waan ahaa option ka ay qaateen wasiirahi madaxweynaha waxaan aaminsanahay kii ugu fiican uu yahay waxaana keenay madaxweynuhu maadaama uu khabiir u yahay oo 4 sano wadanka soo maamulay 4 sano waxa ay ka xumaadeen 4 sano dooda sax doona saan ogsoonna madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud مركو أفرت سنة كذا ماتي 2016 وحكوسه قال هليس قبيل كذا دمستره مركب متحوين وهدر تاني وقبيل دمستره يا سيدك موقتة هدنا هليس كاس هليس كسيف عن وطاس وما ليه شيء دون ذي شيء لا تاسوا موقتة هدر تان إن لقيت لقلين مدح ما من قبل إذا محي لي هدي لقيت لقولي علاس ما نوسي نغنا سما ترى تيس دريا تكل كدرة لكن ما من قبل يكون كان بالشدي رهيت كذا كلو يقان لي قاني مسود ويسن شخصية على سود ويستاليري كون الدرس أفر نبيع عشان ولي بيش ويكوجرتاء صومالك من جورين قبيل كستحو الربا إن لقنعيه حتى وحن أوين وزير رئيس عزل وزير كحجان وقيب كم إسعز الشيء وصوبت إسكو عزلين يا هايد إن بيش أن قبيل كان سدو السجل الشاقي قبيل كان ملهين وزير بي وزارة بي وحن لين وزارة إيه مركا وحوقها تام ملتا تاسوا هرتو سيدا هذا الكودجان أو إيشاجين واجرته لكن الدليل هذا ضد شخصيا هلو دقيسته لما سو عنكره مرة كقارو إن رزقك قاد تعذو لا هي وحبان صحيا طب شاب ما أنا سو إن ده الكترة هذا وحنا حسوس إن مركب الرمان كله سو حلاي أنا دوست هاي صاحب كيرا يجزتها لقمة تلقلين ما من قبل هذا قار كود أنا قلت لقمة في عن تها بس كوف عن تها هذا السؤال ما حبينا كفرق لبده استا عبد عز لفت كرين وحوي جري وكل هذا قالوا جد جد دورشين كمركز جري أنا وقت هبل جوجا أنا ديت إسبارة هذا إسبار سياسة ذات هذا أسوق مركا وحلا ليه كراه مركا رونتو كهذا الله لبده وزير يا وزير ذكي يمكن فرق لبده لما تلقى جلنا ويلي بقى لبني موسون أدو نعبيان يعني قياس عيا محيا من إنه ترتمي وديد ودنك وحلا ليه بقى فدرال وزير جامع ها وزيرك معناها وزيرك هو رئيس عندك عشان نجا هذا نصام ملايين حكومة دو كجرا وعشان نجلة ها بس إيش كسوق فديا وحكسي ذر مختار روبو أقصدنا هاي نهارك سلجارين أنا أقصدنا أن كوزر ورقبنا مركز أسيو كان لقيت لقلي أنا وها مثلاً هم يعني إنسان جرين ريسن لقيت لقلي أنا إنسان جرين وحن وحن رأسنا يا قرب كله صاحبك وش يقول وزير لما أنت هو تدو صوت قبت تدو في عمل جيران وهذا نكو كم وكذا وزير كريم هو جذوه كله وزيرك حبر شدة ذات كاس هذا معناها نقصا ما ينبذن وأدن المقض ذات كنا أدي وغنى مركز لقاه وزيرك حبر شدة وحن مثلاً وزيرك هو حبوا أنه هاي محيي علي وحبر شو حبذن كسر شقي شقدي أساسي الله ذي هو وها ودنا كل واحد بدنا بقول يحبر شذا إني معناه ماله هرسو قارتو شذا كلا وزير ك يعني هذا لقدر قارمه جودها استجنا إنه نقول عصمه هنا نن وحواي نمسوي ده كسو شقيه كسو شقيه ولو ده كده يشير هذا دع دعية وحواي قاعد بقول لي هاي وحارجينا يا هدر تان إنه أنا صح دهنا شذا تسحب كل وزير كلا ده حجرا أذو قاركود شقين كلا هاي هاي أقصاف الشلمي أنا ده باكستان كان أقصابرت سفير كان باكستان ووزيره كمديه قديج ما مقديجة ده كان هذا اللي سنة كمتها هدي اللي دي لها كورن وعند الله ما مضنا عند لها لأن محيي لي شقدي دي حق ما شخصية ده أوقن عن هذا باكستان جو جو أرضي سفير نمدا ضلك أوجوك تأرضي نمدا كوقن عوي ذي مسات شقدا جود أيه سي كوف عنين شقدا جود أيه سي أي سن كوف عنين تزعلهان مش على شوين بين باك جره أنت سأي هذا إيمان كهر رضاد في زين كي واحد كمدي بنان جرين جامعة جوز كقاعدين جرين markii timid waxa jira aniga hal isoomro oo idoo xogaa karaadinaysa maarta shaahi wax lamida way arinta sayn lama joogto cadeynta way aad u maansan tahay waxaan rabaa ciise igu dhiib ciiso waxa la yiri maamul goboleedyada ayadoo 4.5 ay tahay yaan la tashan sida uu sheegay maxamed abdullah gobolkoodii ay maamulayeen labadii gobol ama saddexdii gobol wax ka qaban waayeen muddo fadhiyeen doorashadii ku xad gudbeen dadka la soo saaray ee gacmood soo saarteen yaan laga tala gelinina حسن شيخ محمود مدحوينه وواي أرق أفر سنة ذلك صوم مع ملشان سنة بنائك جوجي خبرتك فلان نهايستا أفر نبيع شن إسقى أضياش لكن كقالت الشنية سيدا هكو ما عمله ما هكو جبل تاسو هكو جبل نهرت حسن شيخ دولة النمذا شخص كم شقيس قفكو جوه سي قفكو جوه سرية دارك ليه
dawladdu waa federaal sida dhammaantiin aad ognahay haddii goboladii oo awood ugu badan hadda goboladay taalla oo iyaga laga rabo adeeggii inay daadejiyaan geeyaan federaalku maxaan ku dhahaa aqoonsiga iyo waxyaaba kale oo kooban ayay dastuurku inta badan khaas leeyihiin inta kale waa lala wadaagaa waa awoodo la wada leeyahay awoodahaas marka dadkii lahaa haddii la dhaho laga tashado waxaad isna tirtay wax xaqiiqadaa iska qarisay berina ninkan wasiirka oo federaalka oo haddaa magacowdo meelu ka shaqaynaya male xamar ma dhaafaayo dadkii u kaashan lahaa oo garbaha u ahaa haddii la dhaho yaa lagala tashan wax soconaya maahamideeda kale iyagaa dhaliilan marka la yidhaahdo saaxiibkii wuxuu yidhi gobolkoodii waxbay ka qaban waayeen musuq maasuq iyo codad shubasho iyo waxbaa lagu eedeeyey arrintaas madaxda soomaalida badankood intooda badan waa ku wada eedaysan yihiin federaal ha noqdaan halkan federaalkaba dadkii maamulahay waa la eedeynayay waa laga cabanayay qabiilo ka cabanayay dhibaatada waa lagu wada sheeganayay wax ma qaban marka loo annaga inta gobolkii tagnay hadda shaqadeena maahano ma ogaan karno mashruucyada haa annaga ma ogaan karno weli wayna kala duwan yihiin wayna kala fiican yihiin haddaa shaqooyin ka socdoo kale puntland way ka duwan tahay galmudug marka la fiiriyo hirshabeelle way kala fiican yihiin way kala amni roon waa kala fursado badan yihiin marka qolo kastaa shaqa qabatay qoladii isbedelkan hadda sidaa ognahay madaxdii hore oo hadda federaalka xilka baneeyey dowladdii hore waqtigeedu dhammaaday ragna saaxiibbay la ahayd qaarna maxaan ku yidhaahdaa waxay la ahayd maxaan ku yidhaahdaa way xoogaa way isdiidanayeen marka hadda waxaa ii muuqata badankood inuu hadda xasan shaqu dhiminayo farmaajo hadda qeybuba haystaba oo saaxiibaa waxaa ii muuqata marka badankoodii in dagaal cusub uu hadda kow noo bilaabanayo marka la fiiriyo marka isbedelka sida lagu bedelayo hadda saaxiibkii wuxuu yidhi qaabkii ku yimaadeen markii hore dadkooda ma matalaan dee dadaa doortay baarlamaana doortay waxbaa codeeyey xasan sheekh sida loo doortay oo maxaan ku dhahay lagu codeeyey iyagana xoog meesha kuma imaanay inkastoo qaarkood la buushgaraynayay oo la riixay hadda marka sida lagu bedelayo waxay ila tahay inay noqoto cod inay noqoto oo xasan sheekh cod ku bedelo laakiin aysan noqon argoosi iyo maxaan ku dhahay xasan sheekh wuxuu kusoo galay inuu noqonayo oday soomaalida noqonayo inuu maxaan ku dhahay isku wadaayo dadka halku dhigiisa sidaas u ahaa marka haddii la yidhaahdo hadda haddii la yidhaahdo xasan sheekh maxaan ku dhahaa hadda dagaal siyaasadeed isaga dan ma ugu jirto dan waxay ugu jirtaa dadkiisa inuu isku wado ninkii marka uunana la shaqayn karin inuu cod ku bedelo waa ina hadda noqon iska horgeyn iyo dagaal cusub aag un isku fanasay waxqabadkii uusan meesha ka bay ciisow intaa taa intaa u gudagil maamul goboleed waxaan rabaa golaha wasiirada inaan ku jirna wasiirada dhaliisha hadda aad jeedinayso iyo dhaliisha shaqsiyaad kale ay jeedinaya waxaa ka mid ah beel hebela wasiir ee laheed waxaa la siiyey wasiir b meel hadda ay ku qoran tahay beel hebela weyn oo beel hebel ay ka weyn tahay ee midda ha la siiyo middaana b ha la siiyo meel ay ku qoran tahay dastuurku male 4.5 waa kala qoran yahay waa sida hadda wax lagu qaybsado laakiin qofka haddaanan aqoontiisii iyo kartidiisii iyo wixii uu soo qabtay gadaal laga fiirinin oo lagu geeyay 4.5 broblemka saaxiibka ku dhawaajiya imaanaya miyaynan qumanayn wadada hadda uu qaaday oo aad ku dhaliilayso oo ah in 4.5 iyadoo la ilaalinayo qoondadaas oo tirada wasiirada ay heshay beel hebel iyo tii kale beel hebel ay heshay lagu salaynaya 4.5 miyuusan ra-iisul wasaaruhu iyo la tashiga madaxweyne uu la sameeyey aysan ku qumanayn cidda ay u gartaan yaqaanaan kartidiisa soo tijaabiyeen booska ay geeyeen waa gar waaye horta ra-iisul wasaaruhu awooddaas dastuurka isagu siinaya madaxweynihiisa iyo inta tashadu kala dhexayso talada kala dhexayso inuu kala tashado oo arrinkaas isagaa iskale hase yeeshee soomaalida halka shay heshiis ku yihiin oo ayna dooda ka imaanin waxay tahay nidaamkan foormuladan ayaga isku raaceen oo wax lagu qaybsado nidaamkaas marka qaylo badana hadda ka taagan waxaa muuqato in hadda beelihii o dhan wada qaylinayaan way jiraan qaar badan ani waxaa ii muuqata marka golaha wasiirada marka beelaha la fiiriyo waxaa moodaa in xoogaa
حسن شيخ صاحب بديس محمد إنه عقاب كسلايان دتك يجي لها الجمي بلا يجي لها الجمي وصاحب بدن يكليين دتك يجي لها الجمي لكن أي كفير ينافر دبيع شن حسن شيخ دتك دتك حسن لوب بدي يعني قبل هالقبيل ما هين هالقبيل ما هين لكن والله سي كله فرعون معنا هذا مركه هذا وح مغطاه ده هيرو إنه كنا قنايو فرماجو يا بحي جهد قاسي أقلي هذا ملقو أدينا فرماجو معانكو إرا هذا كليك تلسنما إنه قو أدينا ما دام كليك تلسنما إنه قو أدينا تطبضنا معنا كهوريم تطنا وبضنا وطاقرين مركة واحد مدى ضدك كهوريم بضنا قبل الذي كهوريم وضدك يكسو جيدين إنه حقا باشا الله سوقي كوي كلام بدنا ما لو وحمنا إن لا سعودنا حقا إن نغير مجلسنا وقت لنا وانقاذ إن دوانو حنسيد دونا محمد هدي وقصة ليا يقول فكر أها صومالي هشيس الدنيا ده هشيس لا يا إلى فولين كرا يا مدحويني هراء ضلك حكم كيس كل جاي لدى قالي أقيب كأها إنه تلاذا كرد سن نظام هدي وقصة حش أفر دبيع شن وقصة ليا ما حباكم جبنا وهدي لا إلاليون نظام كاس صومالدو هذا واحد هشيس كيهون كول الجوعان هدي أن لا إلالين علاه سكاي ماناي دولتين علاه سكاي ماناي إلى صومالدو أيقو أي ليه ما هذه النظام كله أيقو جورا يرد هذا واحد كليه أنا هينو وأنا سكوك كابنو وأنتاس مرك هدي اعتماد بله قارس كده هرك وياه إنك استو هذا أنا قبينين بل كرسي هذا كرسي قاس ما جقلاس أنا جالس كله بالقارين ترى هذا عن حقه لأنه يبي لكن حقا فرصة ماذا دتت كي هو شو كجرا أسكله إنه فرصة مايا إنه هذا جيان وقرعيان سيد مركز هديك لقب بدله قال هذا هيجرتي هديك كرسي ذا لوريجيو وقال كله لوريجيو واحد كجوان ماله واحد إسك عادية وقال هذا كرسي لا دلته ما أنتي اللي سمينا فرم رضان قال لو ديبي تيجي سو حتى قال كلا قابته قال لكن حقا إنه سكوب يسجرا دتت كو أسمه أركن إن هذا واحد وسكر داين أنا ما قرنايو بالهبل هدي هذا كرسي هذا لوديو أنا واحد أركان سو ماله دقن واحد لا ده واحد كسو بلاي أنا أسكده حرقنا كرسي قاس ناس أنا كم وقنا هذا ما سنتهاي محمد عبد الله يا حربا حكومة بري وحل هرجنا يا بارلمان كسيدا قلبت صباح ضيبة أوس ورياش الله صدر فرينتا بري إن يمعدان في الله هرجيسة وبارلمان كل وانس حنايو وحا كميدا كرسي وزير كحيين ويها الشي كوقون داء قدومي كحيين كسعدي وسكعزلي ساقو الشيغي سعبنا ويرانيقا بيشي رأي ليدا هاي بيناكو مقن عاي سادرت عشت بوسكي ناعدك الراد ساد شخصي قاو هالي وزير راكوان فرق البيض وهالي بوتلان ايادا قول ليد وحبالا قدريما انكسا كرسي اللفتي سو بوتلان ويالا افر ربيع شان هادو دبي عشان تها كيما لكن بطلانكي ها بطلانكي ماذا حكومة لجوء اللي هاد كهر عمر عبد الرشيد يا سيدا أو أكيد سيدا هاد دتك سياسة فلنقي أي شيء جيان يعني. بركة إن حلبان نذا أي وسيرة ذو دلا صوشر تجانا ولقى ذي يان معلن تا لا فريستان وصور لا صو جلان أو قصلان معلن تبرئ أنا ما قعدت أي تجانا وما أقول أي رهدان ما دعي كرتا أذياد ما دعي كرتا تصور ودعي بعد نقول عصمه وحواي هذا سيد صاحبك كذا وجدين كذا وجدي هاد بالك محواي قنا على أنت قنا على أنت هادير توه حنقول عصب سادة أشكت مع مروضة مروضة سعدية قديم كحين كلا بعد بارلمانكا قديم كحين كبعد عندها بحواي هري مجرين بس كاس قفد مرة وقبت وعطين كسرنا نتجي مركدو حد يعني كرتها مروضة يقال كم دعو قاشي إني كوقن عين ما دام كرسي إهلان إني كرسي إيه قاتان يعني دعي كرتها وزيرك سعزيلان وسن معنا لسوع أنا ذكرته وغار دي دنا غاب كاس دي دنا إن يرهدين يو كاري مو مدك على سمعنا عتر هذا عنده عربت حكومة ماذا قالوا قاية تخرج من العلاج كرتجة الحكومة السنية داوينت كوراكسن مركا هذا حكومة دنا وايد ده شيء إن دتك غارك معناها يمكن بعيد دوران ارتقال دان أما الجديد دونه وكرتجة نو هل بندو دتك مثلاي ويسكجدين ولو حسب دلي كران بدنا مسامعنا هاي حسب دلي كران وفرصة ممكن كلي يحكى إيمان كران حسب دلي كران لكن حرجيه إن شاء الله تعالى إن صاحبه حسب دلينه حكومة دنا سدان الوان صحيح قطب كان كلو صاحب كأجري نمن كان ساملي السياسة ده يوم ما ملقوا ولا ده
dhibkaas waa wixii hore no macnaha anagu no taan Soomaali nahay dib noogu riday inay qabiil ku keensado niman inaan waxa waa qabiilki aan matali karin sino macna markii la qabiilka matali karin hadda dawladdu waxay noqotay shaati la gashto oo macnaha ama shacabka lagu dulmiyo ama meelaha rab lagu gaaray noqoto ma garad marka waxa waaye markii qofka qabiilkaas oo dad laga xiro ama dhib kale u gaaro siyaasi isku xir laawa marka ninkii matalaya marka dad qaar waxa jira xitaa dadkaas aan macnaha aan shaqo qaban karin oo dadkii matalayeen iyaga aan war isku hayn waana dhacdo hore noo dhacday laga keeno qurbo ka yimaado ama laga soo dhex baxso bulshada rayidka ama dad oo aan shakhsiyan waxba aan qaban karno liraadin yow meeshaan macnaha ii fadhi oo sarabaan ka yelo oo hor lagu keeni jiray laakiin hadda waxaan aaminsanahay dadkan la keenay dadkii munaasabad ku hayeen laakiin maxamed oo dad la soo tijaabiya ku jira soo shaqeeyay aad iyo aad xilli hore soo shaqeeyay wasiirro soo haddana wasiirro laga dhigay aad iyo aad waxa lagu doodayaa waxay tahay ninka waa la soo tijaabiyay siyaasadiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisa waa la soo ogaaday dad la dhaliilay ku jira hadii waa la dhaliilay maxaa dib lagu soo celiyay ciise wuxuu leeyahay soo nin jecleysi ma horta markii xaggaas laga fiirsho waa sax laakiin qofka markuu shaqo soo qabto isbedel uu sameyn karaa shaqo markaa qabato markii qofkan leeyahay waa khibir waaye oo waxa soo fashilma waxa soo qabtay macnaha wax labadaba u banaanta labada shimo u banaantahay inuu wixii hore u qaldan inuu saxo waa u banaantahay inuusan macnaha iska dhaga tiro oo sidiis ku socdo waa dhici kartaa laakiin sidoo badan tahay dad badan hadda anigu qaarkood aan maqlay meel aan ka maqlay wixii raad anigu waa hore waxba maana qaban haddii dartaan aan jaanaysanno waxa balanaha inaan beeshan ka farxin doono Soomaaliland ka farxin doono ay yiraahdeen walow binaadan yihiin oo dhici karto wixii iska iloobeen dhici karto oo siyaasiyiin Soomaaliyeed dabeecad saas ay tahay laakiin anigu waxaan qabaa waxa waa madaxweynuhu go'aan wuxuu qaatay geesinimo leh ayuu qaatay waana ku taageerayaa waana ku mahadsanyahay hadii la yiraahdo dadka hala qancyo Soomaaliya ma qancan karo waxay ka dhigan tahay geedkan la mataqaana raha ee badbuuda inta la soo arush miisaan la saaro marka xoolaha laba soqot ay saarto koo boodaan inta soo qabo ku boodaya marka Soomaaliya ma qancan karo binaadan lama qancan karo nabiga Ciise Cali salaam wuxuu yiri binaadan lama qancan karo oo ma dhirgo macnaha ilaa ii saarada buuxisa buuxisa ha ilaan afkaas curaysa buuxisa culimadu waxay yiraahdeen in ciidii saxda tahay oo dhici karta in la soo qabriga la geeyo iyo in ciiddo macnaha dahab ah oo ama baalkiya ama macnaha wax oo fidla iyo wax nuucaas ah oo macnaha dadkii jecelin oo noqon dhiliya ciiddo wax oo macnaha oo lacag ah wax la meen kara ma laakiin aadanku si soo mar ma la qancan karo sidaan ugu nahay lama qancan karo maalin kasta waxba tabanaya Soomaad garan marka aan waxaan qabaa optionka ugu fiican ee madaxweynuhu qaatay iyo wasaarisa golahan waxaan aaminsanahay aan rajaynayaa haddii la yiraahdo inay kulli waa iman doontaan dhalil laakiin ilaa xad inay waxa waaye ay dadaali doonaan wiilow taa qaar aan dhalilsanahay ay ku jiraan qaar aan dhalilsanahay ay ku jiraan oo marka ay xukuumadda ka mid yihiin iyo wiilaba ay ka mid yihiin qaar wiiligood aan dhicin farmac abdulqaasin la aftinuhu ay ku fiican dadka qaar janis la siiyo qofka marka mar yimaado marka la yimaado waxa ku fiican tahay janis qofka la siiyo maadaama waxa ay leeyahay waa 4.5 liir janis dadka la xalici karta kaga fiican dhici karta inay jiraan laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah taala waxaan hadda ku kooban maxaa baarlamaan iyo madaxweyne oo soo erga soo dooranayso inay laga gudbi doono shacabka codkooda dhiibtaan laana maxay yaraa hadda shaqadan shacab nahay dib badan baan ku qabnaa maxaa u ahay hay'adaha dawladda haddana shakhsiyan waxaan lahaa business barafeed aan lahaa waa laga xiray waa laga joojiyey anoo leasingki soo qaatay gobolka soo qaatay waxa leasingki gobolkana soo qaatay gudoomiyaha saxeed gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa ay u joojiyey taliisa laga u joojiyey bidoon reason ay u joojiyey haddana sabab la'aan oo macnaha soo qol kale gacan qabanaya marka anuu isku day baan sameeyay xogaa waa dhiriday laakiin dad waxa jira aan dhirin karin iska masaakiin ama iska xogaa iska dilicsan marka waxa aaminsan hadii shacabku cod u lahan la maayarka gobolka ugu sokeeyo cod uu ku iman lahaa waxa is bedel lahayna aad iyo aad taas waxa su'aal nagu ah nimanka la walaalaheen oo jamhuuriyadda barakeysan Soomaaliland gudoomiyuhu gobolka gobolkaas magaalada Hargeysa waxa waa nin la soo doortay waa shacabku aad u maadiyeen marka waxa hadalka uu ka gafo oo ama hadalku talagal uu soo ka dhicin oo qof dhibsado in karti leh waan soo staag u leeyahay waa ka garaabay anagu ma hayno waxa keentay codka keentay marka hadii madaxweynaha uu soo magaca qofkan waxba kala ma tashana waxa kala tashan maayo laana waxba ma bedeli kartay ka dhigan tahay laana ligama ka tala gelin haddii ninkaas wuxuu ku fiican yahay markuu yiraahdo qof uu dhaliilo oo yiraahdo waa xaq uu leeyahay laana wuxuu leeyahay ninkan bir codka aan ka reebo waay
أنا مركب ما إيمان كرت من قفكو شعبي ما دقت ترى مركب قلها وزير دونه هذه معناها إنه قلها حزب إنه كيما هذا سوى دمادا هر مرة وقال اللي هاي بالك وا ديمقراطي كور مرن ولو أنا تاجر سنة ديمقراطي ده هذا سنة أنا تاجر سنة أنا جعل هاي ندم إسلامي أنا جعل هاي ندم إسلامي أنا وكفي عن حبض أنت كنت ديمقراطي أنا إسلامي إلهي بنصوت أنا مسلم أنا نسمي كتابي دستور بنصوت ده لغاته لبي مي ماذين ودماس مرك هرمري أو س دتك يرهذان حزبي ليه حزب جاس وحد عكر تلبن ما وضع ألطي إنه وزير النقدان بوقنا كم يوم هذا محاكم حيالي حزبي هذا كله قلنا حزبي معنا حزبي ثلاثة قبصي حزب جاس مرك وحوي كم وغناية أو حوي حزبي ذا كلا وأيضا ما عرض النقدان نبي عشان لا جد بقى تغير سنتا تأكيدين إسا وتأكيدنا لكن نظام كيد إمام يقاب كيدو ما موقته إفعاله ما موقته ما ده حذان مسنين وكونا قن عسين سد كم موقته أفر ليش أنت ودنك معناه إنه سيجو تحسينه حكيني إذا إني اللي هندي ودنك شعب عط شعب لقوليه وحوى أنا جمص ما معناه إنه مصلا بنينه وعي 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 وما سنت أوقات عيسى وقبل قبل ينجو جاوا حربا بره هدي جدبت حكومة ضو سيدا وقبو يا محمد لا أنصحيه وعقبت كده أنتوا كل جاري كراس لا ده هاي ووزارة ده هاي كسر الله لك ران حبنا هذا لما جاء عامي هرتا حكومة دو صبت هذا وهاي استا فرصة أي قصة هذا وحي مهم كده بري لا أنصحيه وبرجين إن بري لا أنصحيه إيك جود بدون تو مركل فيري الله الله جلي وحامركا لو بعدين هاي دي فرصة هاي استان مدح ذلك ay ku sixi karaan wixii kala arag duunaasha oo ka dhasha magacaabistii marka waxaan qabaa inay saxan oo maxaan ku dhahaa saamilada siyaasada laga tala galay ugu yaraan haddii kadib aragtay ay ku yeeshaan halka dalku u soconaayo iyo madaxdu talooyinka ay ka qaataan sababtoo ah waxa ku jira dad badan oo madax soo noqday oo wax badan og oo dalka soo maamulay iyo kuwa kale oo qoyaana ah oo ayagana u baahan inay tala ka geystaan wadanka iyo meesha uu soconaayo marka wadanka waxa lagu wadi karaa wada tashi iyo isogol iyo isla gudoon la wadi karaa marka taas waxaan qabaa in ay wali u farantahay dawladda ay hadda wali ay cusub tahay ayna maxaan ku dhahaa qaadaan wadada dib u heshiisiinta Soomaalida hadda sida muuqata dib u heshiisiin male wax badan khaldan oo dawladnimo wadanka khaldan amnigii dhibaato badan ka jirta culaysad badan ayaa la marka culayskaas waxay ku xiran tahay sida madaxweyne xasan iyo ra'iisul wasaar xamsi iyo kulli hay'adaha dawladda ayaga wada dhan in loo dhaqaaqo wado wadanka uu hore ugu socon karo marka waxaan qabaa in wax kasto ka dhasha marka la fiiriyo muddada 4 sano ah oo dastuurku u siinayo oo xukuumadda ee dalka uu gaamiso aan qabaa inay muddo lagu saxi karo ay tahay oo lagu hagaajin karo arrimii culaysada ka yimaada lagu saxi karo wixii maxaan ku dhahaa ay rabin inay gaaraan ay ku gaari karaan muddadaas wax badan in la qaban karaan qabaa 4 sano waxa ugu weyn maamulka hadda gobolka Banaadir aan ku noolnahay qofa la iska magacaaba at least hadda gobolada waxay haystaan madax la doorto hadda waxaan arkay cadaado oo laga dooranayo golaha deegaan budlaan way ka socota koonfur galbeed magaalooyinka qaar waxaan rajaynayaa laga qabtay marka sidaas waxaan qabaa in maamulku loo dadajiyo madaxweyne xasan wax badan fahmo u haysta markii allah ku jirana way arkay wax badan oo nidaamka dawladnimada faham badan uu ka haysto dalkan hore uu soo xukumay aqabadahana waa arkaa marka waxaan qabaa inta la iska meel iska dhigo ninjacleysiga iyo danaha hoose oo laga fikiray waxaan qabaa maanta wixii hore u lumay way dhumeen maamulkii hore fursadii u haystay ugu wanaagsan ee la yiraahdo waa fursad ugu fiican oo soo martay maamul maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed waxaan qabaa tan caqabadihii madaxweyne Hassan marka la fiiriyo oo horey wixii uga khaldamay iyo intii saru mucaaradka ahaa fursad Ilaahay waasi hadda uu ku sii karo wuxuu ku hagaajin karo legacy uga tii karo marka waxaan qabaa laagasigaas in ka tago aad ayaan maansanta abukaat maxamed aan ku soo gabagabeenaya aragtidaada marka aad fiirisid xukuumadan hadii biri aan sax noqoto baarlamaanka uu meel mariyo fursad intee la eg ayay dib u heli kartaa in
ay ka soo dhalaashay shaqada marka loo igmanay? Aad ayaan mahadsantahay wariye. Waxa waaye Soomaalidu waxay tiraahdaa qof walba maarata intuu cunu u ciidamiya. Nimankaanu wasiirada waxa waa hadba qof walba kartidiisa inuu banaanka soo dhigaal rabaa oo siduu Soomaali macnaha u hagaajin lahayd u hagaagi lahaa. Qodob kale waan rabaa saxiifiga kusoo celceliyay inaan macnaha aan dib ugu laabto qodobkaasoo ah madaxweynuhu iyo tiimkiisu inaan jeclaysi. Hadda tusaale ahaan ninkan waa aad aan isku naqanaa, saaxiibna waa nahay, adiguna waa isnaqanaa. Haddii marka lehol la ii dhiibo qof aan aqoon hadaan keeno oo isku wareerinaa, ciise oo taqaana halku ku fiican yahay aad geynay? Aan geynaya. Taas nin jeclays maaha marka? Marka nin jeclays maaha, waa qof la yaqaano ninkaan u dhiibi karo niyo ninkaan wax isku fiican yahay. Bini'aadamku ma ogtahay sharna waa leeyahay kharna waa leeyahay. Marka waxaan anuu aaminsanahay optionka ugu fiican inuu qaatay wasaaro iyo madaxweynaha dadka yaqaaneen. Mugta Soomaali waxay tiraahdaa qof aad taqaan ushaad loo dhiibtaa. Marka taas horta waa taasaasan ka leeyahay. Midda kale oo ah maxaa laga filan karaa, waxaa laga filan karaa qof walbaba inuu macnaha inuu mas-uuliyadda saaro. Ana muslimaan nahay, qofka si islaanimo u shaqeeyo. Waxaan ka bixiyay, waxaan aaminsanahay inuu wanaag samayn karo. Teeda kale mas-uuliyad baa saaran. Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay kullukum mas-uulun, kullukum raacin, kullukum mas-uulun can raacitihi. Ilaa nabigu wuxuu gaarsiiyay walamaraatu raaciyatun fii beyti zawjiha. Marka haduu qofka mas-uuliyad u shaqeeyo yiraahdo waxa waa mas-uula tahay ilaahay biri qabriga markaa gasho xisaaba kusugeeda. Marka biri qiyaama ilaahay hor tagto yowmul qiyaamah hor yimaado xisaaba kusugeeda. Haduu qofkaas ku shaqeeyo waxa wax badan saxaya. Laakiin haduu qof ku shaqeeyo meeshaan waxa waaye kusoo laabamaye yaa jaanisaan aan ka faa'iideysan ka faa'iideysan karaa haduu macnaha ugu talagal xumaan xumaantaas laka meel magaariso. Dad badan baa sida arkeen gobolada sida baalka maxuu ahaay Soomaaliland iyo Puntland ka dhacday dad yiri xumaan xaraana xoolo xaraana qaadanay dad baan dilnay waa nucun timo weysay ilaahay waa shalaynayaan. Marka waxaan aaminsanahay xukuumadan hadday maanta u shaqeyso si lillaahi u shaqeyso Soomaalinimo u shaqeyso inay wax wanaag samayn karaan iyagoo marka maadaama dad muslimiina aan nahay haday ku shaqeeyaan war ilaahay biri waan xisaabinayaa dadkan si nabad si macnaha cadaalada dar laan ku shaqeyno wax badan ma samayn karaan. Laakiin badana waxaan naqaano ogsoonahay dabeecadda madaxda waddankan Soomaarta ah qof walba xor inuu ka sameeyo guri qeeliya dego mushaarkiisa ka badan saas la aljoogay. Marka aad waqti badan na siiyo aadan kaaga mahad celin adiga TV-ga Shabeellaba waxaan ka rajaynayaa insha Allahu Ta'ala inay maxaa shacabkuna inay hagaajin hadda shacabka hagaago madaxdu hagaagisaa. Laakiin shacabka haduu xumaado ciqaabta iyo carada alle waxa waaye aan ugu dhacayaa madax xumaadna loo dhiibayaa karbaash bad baan ugu dhacaya roblaanti iyo macnaha colaada waxa sababa waa dunubta waaye. Marka waxaan ugu baaqayaa sida shacabka Soomaaliyeed inuu fursadan na siiyo idaacadda Shabeelle iyo adigaba aan sida aan uga faa'iideysan shacabka inaan dhahno ilaahay aan ka baqno ilaahay u laabano watoob ilaahay jamiican ilaahay u laabano dhammaanteen. Toobada nabi sallallahu calayhi wasallam qofka intuusan quraaxda meesha ka dhacdo isan ka soo bixin naftan isoo qarqa isoo gaarin halkan karxanta dhuunta isoo gaarin waa furunta. Marka aan ka faa'iideysano dadkeena waxa waa iska maalka wax magaratada ama shaydaanka ka qaalib noqday shaydaanka xirxirtay inaan baraarujino madaxdeena aan waxa waa baraarujino una duceyno ilaahay sababku waafajiyo. Laakiin haddii aan loo duceynin lagu istaago sama waxa tiraa sac ninka la seenta ugu taagan yahay ma istaago ma kacaayo. Marka niidan aan u furno niidan aan wanaajino ina bacdadan ismu ilaahay quraanka noogu leeyahay qofka waxa waaye malaha qaarkood waa dembi inaan ka fogaano malaha aan wanaajino dhana insha allahu khayr ay noqonaysaa. Marka inaan iska dhaafno macnaha raakaska riixa iyo duqnimada iyo fadhikudurka aan iska dhaafno aan u laabano ilaahay u laabano ilaahay daan u laabano ilaahay aan barno wax badan ilaahay noo hagaajinaya insha allahu tacaala. Nimankan britor baarlamaanka waxaan rajaynayaa inaan ka codsanayna inay u fiirshaan dadkan Soomaalinimo u fiirshaan isoo fiirin beeshida waxa waaye aan kursi la siinin aysan u fiirin nida ay furaan insha allahu tacaala. Wasaaradda haddii codka helaan oo ilaahay waafajiyo baarlamaanka inay codka la siiyana aqalibada ay qaataan kulli waa la dhaarin doonaa. Qofkii kitaab baana ku dhaartaa qaab kitaabku waa qabanaya duuduna ku qabanaya aakhir xisaab darna u taala. Marka ayagu waxaan ka rajaynayaa insha allahu tacaala in nidaamkii hore nidaamkii ka wadoon in la yimaadaan insha allahu tacaala. Waxa waa intaas aan kusoo gabagabeeyna aad aan usata daacada Shabeelle aad gaba waa hagaag aad iyo aad ayay marka u maasan yihiin Maxamed Cabdullaahi Cali iyo Ciise Cabdullaahi Faarax oo marka qiyaana Soomaaliyeed abuu kaatiyaala siyaasadan aad u lafagura maalinta biriya baarlamaanka la horgeyn doono xukuumadda in codka marka ay heli doonaan iyo in baarlamaanka ay kasoo horjeesan doonaan golaha shacabka walow falanqaynta sida aad ku maqlayseenba xodxodasho badan iyo isku imaatin badan wasiir walba xubnaha baarlamaanka ku matala wuu si hoose ula kulmayay kadibna uu marka codsiyo fara badan ay u dhiibanayeen. Waxaan sugi doonaa dhowraynaana maalinta berri ah iyo weliba codka golaha shacabka halka uu aado. Waa u mahad celinaya anigoo Cali Cumar barnaamijka xulka Shabeelle soo saaray Axmed Yamin ayaa farsameynaya inagoo isku duuban nabadgelyo.